أرمها للي هي أرمش أبماها إذا ماذا إثيوبيا إيو مصر شعب كأنه كهذا لما هسبب طبعا شل أي مركز سوق لنا أي شعب كان شغلكم على هين برت السؤال هذا أنا سويدينه يا دولة شيء ودنك كيني كرا يا أنك قاضي كرا أو كلا دري كرا يا إسكالة أودس أيضا ما الدولة ده لحه مثل دولة جبلات با إسكالة أتوبي هذا معمول جبلات معمول جبلات الصومالي كم ده ياه هليز قال لي لما أتوبيان أرض سبعة تكو هذا أتوب أتوبي صومالي يا ما ده من عندك كهرب دوب تلا إلا حتى ملهاي شهر صومالي ما يلف هذا ما يلف هذا صومالي يعني من نمط هسي يعني إني وضع شقيت أسكت دوب النات إثيوبيا الله معها دت كاسي كونفر قلب دكان مصرنا الله معها مصرنا دلك اللي مكينين دولة دنا ما دهين كونفر قلب بانجين يا أمي هيران بانجين يا أي دولة لما مغلن ورقدنا لقى ما هيا دولة ده يخفتوا إليه شين كرتا إيجا إسوق واحد كوه شين أيان ماذا هو هنا دولة صومالية مدن محمد مدن حسن شيخ محمود ماذا هو هنا ولي لقمات كه كجيران كونفر قلب يعني كي لكل معنا تلك سيام البلد أكوريتي سياسيين كونفر قلبيد او دولد كمدها بنام اني كي لوكل معنا تلك سيام البابدا كويرتي هدي محالي را دولدي دخه ماشي اي كجرتو دولديه كلا دولد غوبلاديه كلانا ايغانا دينعي او جيدانايان دولدين امر كسو بخايو كيبا حق ولا مرك دولد هيشي اني هيشيس لا غلان يون انان لغيلين او محالي رادا نين ولب سيدو ربو يلان كارو mataas dowladnimo ayaan ku tilmaami karnaa maya arin aan balagaarin oo dowlad aan dalkan imaanin oo walaal oo muslim oo dalkeeda joogta in la jaayifeyo dowladiina ma dhihin meel heblaan geeyneyna eedankaasi marka taas waan ka digaynaa horta waxaan leenahay yaan laga hor dhicin hadii xilwaanadaas oo udurdaar aan biina ama maxkamad lahan sulnaha halka leen ku qaadna shacabka reer Muqdisho ma ereen mana taan ku galeen ma ereen waxaa xaqiiq ah oo Allah uba oo aan wada ognahay in dawladda shisheeye aan dal horumar gaarsin karin dawladda shisheeye in wadankaas gumeysiga ama dhibaatooyinka ama ciqaabta uu ku jiro ayna ka saari karin hadaad xukun rabtid kuwa la xukumaayo dad dooranayo xaq u leh la maamulo la maamuso waa dadka aad ku dhex jirto walaal waxa siyaasadeenin arrinkan wuxuu ku yimid waa ogtahay iska qabsiga ah arinto maanta meesha way ka weyn tahay waxa la siyaasadeeyo oo qof iyo laba iyo saddex xukun rabo siyaasadoodii ay ku maldahaan oo marka saldhig ugu dhigan ummadaasi konfur galbeed ama digel iyo mirfle abnigiisi iyo xuquuqadkiisi aad bay ugu weyn yihiin marka waxaan islahan in la isdul saaro aad baan ugu xunnahay marka koobaad marka labaad dawladda Soomaaliya dalkan iyada mas'uul ka ah wax walba iyada laga sugaaya xuquuqda ummada abniga horumarka waxbarashada wax walba dawladan ka sugeynay dawladda iyadana qofka ay ka sugeysay iyada noo sheegi doonto kulli waa la wareysan doona arrimaha la leeyahay arrimo shacab ma aha ciidamada Ethiopia iyo Masar shacabka inuu ka hadlo ma aha sababtoo ah shalay marka la soo gelinayay shacabkan shaqulku ma lahayn arrin dawladeed waay Ethiopia dalka way joogtaa nidaam bay ku soo gashay ogolaanshay ku timid waa la ogyahay mandate bay ku joogtaa hadda wajahaad gaar ah oo iyada lagu wajahay oo dawladda Soomaaliya ciidamada intay warqad qortay soo saartay tiri ciidamada Ethiopia way ka baxayaan dalka oo run anaga ma hayno hadal is dhaaf dhaaf ah Ethiopia oo jiritaanka Soomaaliya diiday iyo dawladda Soomaaliya arrinka qaadan weeyday waa ognahay arrimahood wax is dhaaf dhaaf oo hadal badan ah jiray dagaal hoos waa iska jira dagaal siyaasadeed waa dagaal shacabka soo gaaray maaha Ethiopia Allah ma aha dadkaasi konfur galbeed degan Masarna Allah ma aha Masarna dalka lama keenin dawladdana ma dhihin konfur galbeed baan geynaya ama hiiraan baan geynaya iyadoo lama maqlin warqadna laga ma hayo dawladda ay rabto way la heshiin kartaa iyaga isagu waxay ku heshiinayaan wili barnaamijkaas ma dhamaanin kaasna waxaan leeyahay shacabka konfur galbeed ama shacabka Soomaaliyeed hiiraan hata waa ka maqlaayay naloma keenay Masar iyagoo leh arin aan balagaarin oo dawlad aan dalkan imaanin oo walaal oo muslim oo dalkeeda joogta in la jaayifeyo
dawladdiina ma dhihin meel heblaan geeyneyna eedankaasi marka taas waan ka digaynaa horta waxaan leenahay yaan laga hor dhicin hadaad xukun rabtid kuwa la xukumaayo dad dooranayo xaq u leh la maamulo la maamuso waa dadka aad ku dhex jirto walaalow ha siyaasadeynin arrinkan wuxuu ku yimid waa ogtahay iska qabsiga ah shirkaan jaraa'id geekimayba ku saabsanaa waxyaalaha social media ka socda inuu aragtidan ku dhiibada miryahan ka socday oo ka horeeyay koonfur galbeed oo bilaabaha siyaasadeysan ka dareeran oo shacabkiina liin sabab ay ahaayeen laakiin uun aragtidan eeta bilaabaha siyaasadeed reer koonfur galbeed waa isan leena asdejiya ilaahatu unumahayna meel la ka eri masra koonfur galbeed xuduudka la jeeyey etoobiya meelo ku bahaasa meel ilaahata la ku eri mahayna etoobiya dalka madi kuwaasi reer koonfur galbeed rabitaan jama ku koyda rabitaan dowladeeda ka koydi rabitaan dowladeeda ku roogda markii saasata reer koonfur galbeed iyo etoobiya iska daayan lanka mayl erey baadahooba mooreen iska daayta halaalataa weya reer koonfur galbeed soomaaliya ana caasimadaana xamaro caasimadaana ma ah hadda sabo ma ah midnimada soomaaliyeed inay laku wada shaqeeya midnimada laiskala shaqeeya reer koonfur galbeed hagaan la tiin nabadgeliyadiin inay ku hadalaan dareenkiina si muujidaan tan kale etoobiya hata maamul goboleed maamul goboleeda soomaaliya kumid ayaa heliis la galay lan etoobiyaan ee arda saba intii ku hadala etoobiya soomaaliya madaxa banaanta kaha gudubtay le ilaa hata malahay reer soomaaliya mayla fadayo mayla faday soomaaliyaana midnimadaas yaan ni wada shaqeeyta isku duubanaad madaxweynaha dowladda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud madaxweyne oday dhaqameedka haka jeedaan koonfur galbeed inikii la kulmaano telekasiyaan ilbaadada kuuriti siyaasiyiinta koonfur galbeed oo dowladda ku madaxa banaan inikii la kulmaano telekasiyaan ilbaabada kuuriti tan kale kheer alle siya odayaalka hortay ku hadaleen meelidaa maridoomaka dehen may dharee meeli daroormartii dahamaka dehen aan lehee odayaalkan oo reer haawiya oo meediyaha hadal iyo una ka dheegani lanka afayeena ee lahaay may erhay haddii hoylabaanadaasoo udurdaar aan biina ama maxkamad lahan sulni hilkalayn ku qaadna shacabka reer muqdisho ma ereena manateen ku galeen ma erey horta su-aal haddaan isweydiino yaa dowlad shisheeye waddanka keeni karaa yaan ka qaadi karaa oo kala diri karaa yaa iskale awooddaas ayada ah ma dowladda dhexe mise dowlad goboleed baa iskale waa su-aalo dadka ay u baahan yihiin in laga sheefiyo oo loo sheego ay ogaadaan sida dhabta ahan waxaa la yidhaahdaa khilaafaduu bato dhibaatadu keenaya waa annagoo wada og waxaa la yidhi hal gal laba seef ma wada geli karto hal gal laba seefood ma wada geli karaan haddii maxaa la yidhahdaa dowladdii dhexe ee meeshii ay ka jirto dowladihii kale ee dowlad goboleedyadii kalena ayagana dhinacay u jiidanayaan dowladdiina amar ka soo baxayo keebaa xaq u leh marka dowladda shisheeye inay heshiis la galaan iyo inaan la gelin oo maxaa la yidhaahdaa ee nin walba siduu rabo u yeelan karo ma taas dowladnimo ayaan ku tilmaami karna maya dowladnimo ma ahan dowladnimadu waxa oo kale dambeen waaye waxay leedahay dastuur ay ku wada shaqeeyaan dastuurkaasna in la ixtiraamo sidiisa loogu dhaqmo waa wax meesha ku jira marka shacab haddaad tahay dowlad imaanayso iyo dowlad baxayso teebaa adiga aad danaynaysa marka ugu horeyso arrimahaas oo dhan waxaa iskale xukuumad ayaa iskale shacab malahan iraadadoodan wax laguma keeni karo mana yacni laga diri karo xaqiiqadana waa taas horta inay fahmaan labadan dowladood oo hadda la leeyahay masar iyo ethoobiya teeba masaalixdeena wada annaga hadda soomaali ahaan haddaan macna annaga aan xisaabtanno yaa maslaxad noo wada waxaa xaqiiqa ah oo la huba oo aan wada ognahay
إن الدولة الشيشية أندل هرمار غارسين كرين الدولة الشيشية إن ودن كاس قميسي عمل دباتة عم عقابته وكجراء إن كساري كرين سوماليا نبدأ الناس لأنه قل له والله جيك سوماليا ملكستك وكركرة هايت ولا إنك واعم مؤجيني إلهيها قوي جالنا الله قوي جالنا خاصة أضيالك أنتين إسك كوين أضيالك أن مسب شيء قداي استيت ككافر قلبات أن قال ذا ما يكلف أي اللي شركة جرائد ما يبغى من الله قبضه وقت أن الله كبابه حصر هذا إيدي إيد ما يبغى من أن كعسن لان أنفع أيام أن الله هين لان ويل بنا ما يبغى من ميلي وسروق كسوغني كأسي بيانو كهلا يانو لين ما هذا يدونه أرجع ودي يا ولي أرك تدي هذه أني أم يبغى من الد سومالي أو نلوا ذا عن ما يبغى دتك مسؤولين هاد ذلك أن أهدين استديو فدرال هذه إيه باق جديد يا باق جونا لك ما عنا فلا يوجد جو إيه ما هو بيسن لعنة دولان ما كأ ما يبغى هم أرنا أريدي وش يا أنت أسكتب بريال كان ولا ما يبغى من استديو كوفر قلب تكون ياي والله ما هذا يوم هاينا بنام بحية بدن بنام بحية بدن وإلا حد جيك إني درارة هاي ما يبغى من كوار هاينا ياكو درارة هرتم إلى نا أولاً استيت كوفر قلبات هدي معمول أي هدي شعب شيء أي ما يبغاه مأرنا ولا ليال رالي هذا إزدجي بظاهرات يده كلا جوكس عن الله هاينا هل رجوا إلنا سنة بتجيله ولا تنمله هل رجوا إلنا